هيدا كالو أو كاشن إذا وزارة ورفافين تبنتران أيام مانتي كو قبتي مقالة غالكعيو حرونت قبل كمدوك سيمينار كو أدن كفايدي سيغا هيدا حدقن كاي عيارها بنتلان سيكور لوغو قادو أد كاي سيغو بلشدا إياد اسمها دولة نمدا وحانا كاقايب غاليب دميها دقمدا غالكعيو أغا سماع عيارها بنتلان اسكو دوياشا بعض سبورتيغا ورادا لان يرادا ورادا دقن كا يوك دوميياشا جامع دها ورين وحا قبتا كالي مسؤول كسعودة هيدا كالو يغا سماع عيارها بنتلان وشهدد مانتا عسوغن مدو حاوي دالين يراهان إن عن سكوي الدين نوح كرون كعوالة وح كوي حد هي على سنتر سنتر كاس ورنتي دلال بدن اسمه سو كبحي مدة هذا بدن نحرنا إن عن سنتر كادي بها والجلينو أو كش غايسينو سيد عدراد ده كم حال سوكي نوح وين كد ضعان سنتر كاس يلا جوا الفائدة سنكرا سنتر كسيد أكتهيم بق وح لو قلت لك جلي in looga faa'iideysto waxyaalo badan sida inuu lahaado jimki inuu lahaado hoolka shirarka si fiican u shaqeynaya inuu lahaado muhiim tahay meeshi dadka lagu training tababarada lagu siin laha cafeteriyada oo shaqeynaysa dhamaan waxyaalahaas ee dadka loogu talagalay inay ka faa'iideystaan waxa ugu horeeya dhalinyarada iyo daladaha kala duwan dhalinyarada iskuulaadka kuwa jaamacadaha kuwa sportska dhamaan qaybaha kala duwan ee dhalinyarada ah sidoo kale daladaha sida dalada dhaqanka oo hadda la aasaasay dhawaan sidoo kale dalada dhalinyarada dhamaantood in ay waxyaalaha la yiraahdo youth friendly ama waxyaalaha dhalinyarada ay daneeyaan inay meesha ka heli karaan accessi kala duwan lagu sameyn karo sida daraadeed harunta waa inaan ka shaqeysiino kulli adinka ka doodi doona adeegyada dhalinyarada daneynayaan dadkan saa aragtaan ba meesha isugu yimaada dad dhalinyara waxaan ka doodi doonaa marka hadal iyo dad u leh way aragnimo u leh barnaamijyada dhalinyarada iyo arrimahaas marka waxaan ka doodi doonaa hadal inaynu isweydiino seebayn harunta uga faa'iideysan karnaa maxaa ka dhiman maxaynu u baahanahay waxaan idin sheegayaa waxaan u baahanahay kurtigan inaan collective responsibility muujino mas'uuliyad meeshaas u shaqeyn lahayd ka wada faa'iideysataan meesha hadda la inba waa la furaya nadaafadeeda waxeeda waxa hadda kan dhimano dhan waa soo qiimeynay waxa laga dhigayaa meel shaqeynaysa hadda la in waxaan marka rabnaa in dhalinyarada lagu wacyigeliyo inay ka faa'iideystaan meelo ay ku ciyaaraan ama garoomo ay maartay training ku sameeyaan runtii oo waxyaabaha aan maartay gobolka aan xaruntan chance ku helin maartay laga faa'iideysto insha allahu tacaala waxaan jeclahay hadda ka hor anigu waxaan jiray ciyaartoydii hore soomaaliya barisamaadkii koox baan provisional baan markaa ahaa ciyaartoyda soomaaliya iyo kooxda fanaaniinta iyo kooxda yahidaha iyo dhaqanka isku tiim baan ahay one team hal group baan wada ahay ciyaartoyan fanaaniinta iyo kooxda folk dancing-ka la dhihi jiray yahidaha iyo dhaqanka soomaaliya uga qayb geli jirtay garoomada sportiga habeenkii iyo galabtii iyaga camir jiray ugu badnaa ciyaartoydu habeenkii waxay la imaan jiray tiyaatarka iyo xarun weyn qofkii yaqaanaba yaqaan oo hoteelka ah oo cafeteria weyn oo fanaaniintu lahaayeen baa la isugu imaan jiray tiyaatarka waa ka wada faa'iideysan jirnay garoomadana waa laga wada faa'iideysan jiray fanaaniinta waa ugu idan bandhigyadooda ugu waaweyn waxay ku soo bandhigi jireen garoomada hadday noqon lahayd stadium muqdisho hadday noqon lahayd stadium marka horta waa wax isku xiran hibooyinkii in lagu soo bandhigo in hidaha iyo dhaqankii waxaynu lahayn gobol gaar ahaan gobolka mudug oo kale ciyaaro hidaha iyo dhaqanku leeyahay inkastoo hadda aad mooyso gobollada oo dhan markaad kuto hidaha iyo dhaqankii dhaanto laga wada dhigay oo aad mudo dhaanto in kulli la hidaha iyo dhaqankii soomaaliya uu noqday haddana gobolka mudug ciyaaro caan ku yahay oo jira oo hidaha iyo dhaqanka ah oo dhaantada kabooda qurux badan ka macaan marka hibooyinkii o dhan in lasoo dhigo la soo celiyo insha allahu tacaala xaruntan in laga wada faa'iistaan rajaynaa waxaan kaloo idinkula dadaarmaynaa xarunta laftigeeda in badqabkeeda la ilaaliyo ay noqoto xarun la xanaanaysanayo oo la ilaashanayo aanay noqon xarun dowladeed oo sidii rabo loogu takarfalayo marka guddi baa jooga guddigaas garoonka cawaalo dhisay khayr allaha siiyo dadaal fara badan iyo juhdi badan bay u galeen arrintan marka iyagana in lagu ixtiraamo way mudan yihiin ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Galkacyo xasan maxamed jaamac waa hawl muhiim ah oo u baahan in la qabto oo laga shaqeysiiyo bulshada meelaha ay tahay in lagu qabto aada baan ugu mahadcelinayaa cid kastoo gacan ka geysatay
كلنا كنا وينو فرينهاي عدنان محمد علي بنتلاند تي في قال كايو.